dugsiga sare ee degmada Yagoor ee gobolka Soolo muddo xidhnaa ayaa maanta dib loo furay, waxaana munaasabadaasi dib loogu furay ka soo qayb galay xogayaha maaliyadda xisbiga Wadani Cabdirasaaq Khaliif Axmed ee qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Laascanood Cuqaal Waxgarad maamulka waxbarashada ee degmada Yagoor iyo qaybaha kala duwan ee bulshada degmadaasi. Dugsiga sare ee degmada Yagoor ayaa muddooyinkii dambe xidhnaa, waxaana dib u furista dugsigaasi ka qayb weyn ka qaatay ee kaswasiir Cabdirasaaq Khaliif Axmed. Aad iyo aad baan uga mahadcelinaynaa adeer lagu Cabdirasaaq Khaliif. Lacagta dugsiga aafigiisii uu soo gaarsiiyey, waxaanuna Ilaahay ka rajaynaynaa sidii aanu doonaynay inay noogu fusho oo u socoto, oo aanu mar dambe naga xidhmin. Haddii alaba ku rooyahay marba dad baa u orda dee waxbarashada sanadkii dhoweyd qiimaha ugu weyn dad baa uroonay, laakiin waxaa bixinaya wasiirka arrimaha gudaha sidaa ayna Khaliif oo kale ugu taargetka u horeeya isagaa lahaa yeelkeeda wuxuu iska soo gaabanayaan waa wax jeer ilaahay laga saaray. Haddii alla kuna imikada ku dheeda sidii baan uga sugaynaa shaqadii wasiirka arrimaha gudaha guddoomiyaha degmada iyo cid kasta oo wax nala qabanaysaba jaaliyadaha waa ka quusan, waxaanu noqonay Soomaalida. Waxbarashada maanta caruurteen wax baranaysaa, waxaan u malaynaya dadku waxyaalo kale wax ku bixiya baan u malaynayaa, laakiin waxa ugu haboon hor Ilaahay in ugu haboon wax laga bixiyo oo tacabkeedu muuqanaya waa waxbarashada. Run ahaantii waxaan leeyahay iskuulkani xidhnaa maayo, waxaan rajaynayaa insha allah inuusan dibna u xidhnaanin, gelina doon xidhnaanin sida hore ugu socon jiray, sida iskuullada kale magaalooyinka waaweynba uga socdaan, dheeliga waxbarashada u socoto, ardaydu waxbarashadooda u helaan. Horta insha allah noqon doona inuu helo sida iskuullada sare ay kuwa dhexe Laascanood ee maanta halka ay taagan yihiin, baan rajaynayaa inuu muddo bil gudaheeda ku gaadho. Bacda salaan, iskuulkani wuxuu lahaa marxalado badan, ciddii og baa og. Laba sannadood isaga oo fur oo dhisan oo tamaashiirtuna taal ayaa la yidhi nin la yidhaahdo Nageeyi oo deegaanka dadka u dhashay oo qurba joogta ahi furay. Laba sannadood markuu waday baa xasarad laga daba raray, iskuulkaasi wuu xidhmay. Gaal iyo Islaam, mid deegaanka ardaaga u dhashay iyo mid aanu dhalan, in allaya ciddii danaynaysa ka waalid ahaan, ka deegaan ahaan, ka waxa weeye maxay ahayto danayn ahaanta aan waxbarashada danaynayno. Anagu welkan baanu leenahay, kusoo dhawow baanu leenahay. Cabdirasaaq Khaliif wuxuu ahaa qaaran bixiyayaashii hore, kamid buu ahaa Cismaan Saleebaan wuxuu ahaa qaaran bixiyayaashii hore, kamid buu ahaa waxa weeye kuwa badan oo gobolka joogo. Cabdiriin Caligaasi kamid yahay qaaran bixiyayaashii hore, kamid ahaa sanadkan iskuulka Dulindulcaanu ku wadnay. Yaasiin Xaaji Maxamuud baa noo furay, waa lagu wehelinayay markii dambena iskuulkaasi inuu xirsixiro uu hawshiisa ku soo gabagabowday. Dugsiga sare ee degmada Yagoor ayaa muddooyinkii dambe xidhnaa, waxaana dib u furista dugsigaasi weyn ka qaatay ee kaswasiir Cabdirasaaq Khaliif Axmed, isagoo saaka ku wareejiyay madaxa waxbarashada degmadaasi lacag dhan $1,000 kana ballan qaaday inuu bixin doono dhaqaalaha ku bixi doono dugsigaasi. Markaan halkan imi waxay soo gaadhay iskuulka, dhibkan laga sheegay ah iskuulka inuu xidhmay, duruufa uu xidhmayna ay tahay duruufa dhaqaale. Markaanu iswareysanay waxaanu runtii ayla noqotay, bal horta maadaama la joogo xilligii sanad dugsiyeedkii furmi lahaa, inaan intana arday ayaan kala firdhine aynu iskuulkii furro, waxay ii sheegeen qolyihii waalidiinta iyo ka ahaa gacanta ku hayay in qaadhaa kala bixin jiray $1,400 ahayd $400 ay soo hadhay kunkiina lala yahay. Go-aanka ku yimi horena aan ugu soo gudbiyay iyaga wuxuu bal horta iskuulkii inaynu furro aniguna ka shaqsi ahaan qofku dee waa xilla uu hayn karaa oo horena wuu hayay, kuwa hayayna way bixinayeen oo way bixinayeen, laakiin dad deegaanka u dhashay bay ahaayeen. Xisbiyada waa laga tirsanaan karaa, laakiin hadda taynu ku bixinayna waxa weeye inagoo dadkii deegaanka
oo danaynayna bal ugu yaraan degmada ay dadkan u nisba sheegtaan meeshii ugu weynayd laascaanooda la wada leeyay mooyey goor weeye runtii aad bay deyn ugu tahay inay maalin walba ay xiranto dhanka kale xogayaa maaliyadda xisbiga wadani ayaa xadhiga ka jiray xafiiska garabka dhalinyarada ee xisbiga wadani uu ku yeelan doono degmadaasi Yagoori gudoomiyaha horumarinta degmada Yagoori ayaa sheegay inay ka dhalinyar ahaan codkooda iyo cududooda la garab taagan yihiin xisbiga mucaaradka ee wadani wasiir hadaanu nahay ururka dhalinyarada waxaanu heli hooba la garab taaganahay xisbiga wadani aanu jecelahay cod miisaaniyad la inaanu siino hadaanu nahay dhalinyaradii ama u bixii degmada tan anagoo doonayna inuu isbeddel badan ka dhaco degmada taasoo anaga faa'iidooyin badan noo keenay salaan kadib runtii farxad iyo sharaf bay ii tahay inaan idin kala soo qayb galo furitaanka xafiiskan uu yeelanayo garabka dhalinyarada ee degmada Yagoori ee xisbiga oo ay hormuud u noqonayaan ururkii horumarinta degmada ee dhalinyaradu sharaf bay runtii ii tahay waana idinku hambalyeynaya inuu xafiiska halkan ka furo maxamuud aadan askar maxamuud gure tv caalamiga somali news degmada Yagoori